yaal ku soo dhawaada calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo gabeel ku furo wararkii ugu dambeeyay waxaa la shaaciyay goor dhaweed waa imisa mushaarka madaxweyne farmaajo iyo xasan cali khayr iyo labada guddoomiye ee aqalka sareeya iyo aqalka shacabka isla markaasina lasoo bandhiga hase ahaatee wararka ugu dambeeya daawadayaal weli ma maqashay mushaarka madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayr dastuurka kuma taallo meel lagu ansixiyo malaan hase ahaatee dadka inta badan ayaa la leeyahay boqolaal kun iyo boqolaal kun iyo malaayiin ayaa iska xaabsana hase ahaatee xildhibaan oo kashifa arrintaasi ayaa ku qiyaasay lacagta farmaajo iyo khayr ay tahay intaas hase ahaatee wararkeen ayaa ku maqli doontaa sidoo kale xog hoose oo la filayo in madax ina maaragtay dowladda ay ku furto waddooyinka magaalada muqdisho isla markaasina isku socodku si caadi u noqdo haddaba madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo iyo guddoomiyaha labaad ee aqalka madaxweyne ninka lagu magacaabo mursal sheekh cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha aqalka sare xaashi cabdullaahi ra-iisul wasaare xasan cali khayr ayaa shalay ku dhawaaqay inay mushaarkooda bishan ay uga qayb qaadanayaan gurmadka fatahaadda dalka ee saameeyeen weyn ku yeeshay magaalooyin ka mid ah magaalooyinka dalka soomaaliya isla markaasina ay ugu daran tahay magaalada madaxweyne tan iyo shalay waxaa baraha bulshada ka socday hadalhayn kala duwan iyo su-aalo ku saabsan inta uu gaarsiisan yahay mushaarka madaxda iyadoo dadweynaha ay ku cabirayeen heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada ka dhalatay fatahaadda iyo dadka kale ee roobka ee ku rogmaday kuwaas oo barakacyaal kumanaan qoys ah halkaasi dhibaato xooggan ay kasoo gaartay warbaahinta ayaa baaritaan ku samaysay inta uu gaarsiisan yahay mushaarka madaxda dowladda kaas oo loogu deeqay dadka iyo dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda soomaaliya warbaahinta ayaa la hadashay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay ayaa warbaahinta u sheegay in mushaarka madaxweynaha uu yahay toban kun oo doolarka maraykanka ah bishii halka guddoomiyeyaasha labada gole iyo ra-iisul wasaaraha ay kasii yar yihiin hase ahaatee sida xogta lagu helyahay ayaa la leeyahay madaxweynaha ayaa ugu badan oo toban kun oo doolar bishii qaato kuwa kalena ay kasii yar yihiin xildhibaan maxamed xasan idris ayaa sheegay in mushaarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo la isku daray uu ka yar yahay labaatan kun oo doolarka maraykanka ah waa marka madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayr laysku daro mushaarkooda uu ka yar yahay labaatan kun oo doolarka maraykanka ah mushaarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo la isku daray waa ka yar yahay labaatan kun labada guddoomiya waa kasii yar yihiin mana ahan wax dhibaato ah maanta jirta loogu yaboohayo iyagoo garooman iyo magaalooyin lagu bixiyey boqolaal kun oo doolarka maraykanka ah ayuu yidhi xildhibaan maxamed xasan idris oo ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalka soomaaliya waxa uu sheegay waa markii ugu dambeysay oo ra-iisul wasaare xasan cali khayr uu garoon oo keliya ku bixiyey laba boqol oo kun oo doolarka maraykanka ah hase ahaatee oo iminka uu taagan yahay mushaarkaygii ayaan ku bixinayaa dad meydkooda webiga laga soo gurayo oo ah lacag shan iyo toban kun oo doolar ah waa lacag shan iyo toban kun oo doolar ah waxa uu yidhi kusoo gabagabeeyey mushaarkaygii ayaa maanta u tanaasulayaa ma ahan miisaaniyadda dowladda ma ahan meelaha kale ma ahan dhaqaalaha si gooniya u haystaan waa labaatan shan iyo toban kun oo doolar maraykanka ah taasina waa mid lala yaabo ayuu yidhi xildhibaanka warbaahinta ayaa sidoo kale ogaatay in hadda uusan jirin mushaar sax ah oo ay qaataan madaxda ku qoran dastuurka dalka ama xeerka kale ee kala duwan ee markii heerka lagu caddayn jiray waxa uu soo gashaa lacag boqolaal kun oo doolar ah halka qaarkoodna ay xisaabiyayaasha malaayiin doolar sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka isla markaasina arrintaasi la leeyahay waa mid iska cad hase ahaatee labaatan kun iyo shan iyo toban kun waa huuhaa ayaa la leeyahay dhinaca kale qorshe halis ah ama aada u wanaagsan ayaa lala damacsanyaha magaalada muqdisho isla markaasina loo dejiyey in waddooyinka magaalada muqdisho lagu furo magaalada muqdisho oo galaysa isbeddel amni iyo qorshe cusub oo la wado in halkaasi waddooyinka lagu furo ciidamada ammaanka soomaaliya ayaa habeen hore dhagaxaan ku xiray xaafado ku yaala waqooyiga magaalada muqdisho iyo qaybo ka mid ah waddada soddonka ee gobolka banaadir hase ahaatee dadkii halkaas joogay ayaa aada ula yaabay waddooyinka cusub ee la xiray qaar ka mid ah shacabka degmada kaaraan ayaa bilaabay inay iska qaadaan dhagaxaantaasi iyagoo aan ogeyn sababta loo keenay halka qaar kalena ay ka tirsan shacabka gobolka banaadir ay si weyn uga hadleen arrintaasi isla markaasina ay la yaabeen
ايغو شعب كقاركود اشيغي سوطو اللو يحيري ودوينكا عصوب ان ولي قد هوري اللو يحيرين دور ساع عضود ولا صوت لافي وحا ورباهين تل لحريري مسوليين كتير سن هاي اداها امانك صوماليا او اوغاني وحي كاني ان ودوينكا عصوب لحيرو ادبا ودوينكا عصوب ايا للي هاي خاب كان ايا لوغو تلقلي دادك للاحظ لي او كاكوبان بوليس كمسوليين كتير سن وزارة دا امنيقا ايو حفيسي دا مدحوينة هاي ريز الوزارة ها ايا شاقي وحا او يهي قرشها عصوب قرشها عصوب او لدجيه امانك مغدشة ايا ديقاي انتا ارد حيسا ودوينكا ودنها ايو جيدك صدون كاللغا سمايو بارد بارد تانو لغانا ديقو كوا حسلون مدد كوبان قدو هودا كدب من اللقاضو لغا حانتا تالو ودادا ودنها تاس او كدلغان ان لدر در جليو in durjin in durjin do in halkaas laga durjin doona halka ay magaalada ka xirantahay ayuu yiri mid kamid ah dadka lala hadlay isla markaas warbaahinta u sheegay hadda waxa muuqato in lagu guuleystay al-shabaab lagu guuleystay al-shabaab waxana aad u yaraaday qaraxyadii iyo dilalkii waxana xaafadaha laga sameeyay dhalinyaro dhar cad ah oo amniga ka qayb qaata sidaasi oo kale ayaa la rabaa in xasilooni lagu soo dabaalo xaafadaha u dhaxeeya wadnaha iyo jidka sodonka iyadoo si adag loo xiraya wadooyinka ayuu yiri qof kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta saraakiisha ammaanka iyo dadka kale ee xog ogaalka u ah arintan ayaa sheegay in haddii sidaan la sameeyo oo aad u yaraan doono dhibaatada xirnaashaha wadooyinka laga kulmo maadaama ay gudaha soo galayaan labada suuq ee ugu weyn ee Soomaaliya sidoo kalena ay tahay guul kale maadaama xasilooni lagu soo dabaalayo amniga magaalada Muqdisho inkastoo ay jiri doonto cabashooyin iyo dhibaatooyin kala wajahan oo ka imaan doona dadweynaha magaalada Muqdisho isla markaasina qaarkood ay u noqon doonto arintaasi mid dan ah halkaan naga daawanaysan waa Calan Sida Media fadlan subscribe saaro gombeelka furo oo daawo wararka ugu dambeeya xiiso leh. Thank you.